kulankan isugu yimaadeen shaniga toban isuduwaha oo ka socday gobollada dalka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa saaka ka furmay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo ah mid saddex biloodla oo lagaga hadlay tayada waxbarashada Soomaaliland si loo sii horumarin lahaa. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland. Shirkaasi oo ka dhacay hoteelka Saw ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, isla markaasina waxaa kale oo goobjoog ka ahaa agaasimeyaal guud, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorame. Maanta farxad ayaa inaan shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorame. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal, dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqono hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhaweynayaa dhammaan martida agaasimwaaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorame. Shirkan markaa muddo laba cishaabu soconayaa, waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada saddexda bilood ee soo socota. Waxaan la isweydiinayaa saddexdii bilood hore la soo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharada laga bartay. Waxaa kaloo shirkan idana la socda aan si gaara ugu sheegi doonaa tacliinta sare. Sanadkan imtixaanka la gelayaa wuu ka xasaasi buu ka yahay wixii hore inu geli jirna imtixaanadii hore, sababtoo ah waxa weeye xasuusin fara badan hareeraheena waxyaalo fara badan oo ku xeeran ayaa runtii ma taqaanaa jira. Waxaanu ognahay oo xaqiiqa ah waxbarashada hoose hadday liidato waxbarashada sarena way liidanaysaa. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xiriirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose. Marka ugu horeysa ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada dalka, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miqaamkeedu sareeyo ee ay reer Boorame dhammaantood noo soo dhaweeyeen. Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniga nahay oon inagu garabgelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan. Kolley maanta halkaa waxaad kala tegi doontaan fariin qurux badan oo gobollada kale aad geyn doontaan hadduu Ilaahay dhaacdo. Runtii farxad bay noo tahay shirka maanta waxbarashada ee guddoomiyaasha gobollada ee lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Shirkanaynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu saddexdii bilood ee ugu dambeeyay aynu qabannay, aynaynu dejino saddexda bilood ee soo socda qorshayaasha aynu dejisan. Marka qorshayaasha aynu dejisanayna waxa muhiima inay noqdaan qaar realistic oo achievable, qaar aynu gaari karno oo awoodeena maxay ahayday resource iyo maxay dhaqaale iyo waqti. Maxamed Xasan Ismaaciil, Bira Telefisha, Kariyal, magaalada Boorame.